أنتو تاريخ ذكوب بيجن تحي أفريت بنك بيش مارت لبذا كوني كوبي لبا تنكا كود هم بوربا انت عالم كوح يسوى ينوق على الدقة يعني كيس كدعوة دبدا أود حياة دلالك صوبالي يسوى كلا كينيا أما للمال بريا قرشي سنة نكبل أمور دقيس كدعوة دبدا محكمة عدالة دونكا ورقيس كدعال نيشن يو حقوة رمي يعني واركي دوكومنتين بوجينيا إن دولة كينيا يقاستين سنك قيب قلدون إن كيسكا إسلام أركاسين محكمة يسن وحكا دانا كلها otigeeda ha in dib loo dhigo keeska cudurka safmarka ee corona darti soo kala wargeyska tesdan dar ee ka soo baxa Kenya oo soo xigeenay ilay waraadiyo ayaa ku waramaya in Kenya la filayo inay gudbiso warqad ay ku sheegayso inay san ka qayb gali doonaan dhageysiga daacwada ee u dhaxayayada ay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay intaas ku daray in qareenada ay barri maxkamada ka codsan doonaan inay siiso 3 daqiiqo si ay sharaxaad uga bixiyaan sababta ay san uga qayb gali doonaan dhageysiga keeska badda ee u dhaxaya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo soo kala Kenya dhanka kale xafiiska xeerariyaha guud ee Kenya ayaa waxa xaqiijiyay in Kenya iska baxday dhageysiga daacwada talaabadan ayaa imaanaysa xilli bari lagu wadaayo maxkamada cadaaladda adduunka oo ka bilaabay dhageysiga daacwada badda ee u dhaxay dalalka Kenya iyo Soomaaliya xilli labada dal uu ka dhaxtaagay yahay khilaaf diblomaasiyad bishii hore ayaa ahayd markii maxkamada caalamiga ah ee cadaaladda adduunku ay ganaafka ku dhaftay dalab uga yimid Kenya oo doonaysa in dib loogu dhigo dhageysiga daacwada ee kala dhaxaya Soomaaliya sabab xirraa xanuunka neefbaarka coronavirus oo si weyn saameyn ugu yeeshay hawlahii diyaar garowga kiiska ay Kenya waday maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa 15 bisha maraj bilaabay dhageysiga daacwada badda ee Soomaaliya Kenya hase ahaatee dad badan waxba kama xasuusaan sida sheekada furitaanka daacwada ku bilaabatay markii ugu horeysay bisha July sanadkii 2015 dawladda Soomaaliya si rasmi ah maxkamaddu ugu gudbisay daacwada ku saabsan muranka badda ee kala dhaxaysa Kenya xilligaasi ka hor waxa xalada badan laga soo maray sidii kiiska loo geyn lahaa maxkamadda. Xamse Dalxa, telefishinka madaxa banaanaysa.